السلام عليكم، رمضان كريم. وانا كنا وبدلنا الفنان مسلح عبد تاليل هذه ولا بدي سلام سرع مي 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 مهما عرقنا والإماد إماد واني سوقينا إماد برتانا لي عالنا دي جي مبارك لايف واي كان ها دي جي مبارك ولالكي عفون لوغ حسن روزي واي كان براد واي كان ويز احمد كلي لاب انت قل انت قل كان محلل تكسر تكسر نايك نايك تكسر واي كان عمر شولي برادر كيغا صوبته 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 كل لاب هلو صوبته ما انت ورك ماشي يا الورير ما اد بانك اي غادي دي جي مبارك اد بانك اي غادي بغور كرير عصب لي ولا لكي ويس احمد انجويا واصو داي براد واي كان لكن وحير اوكي اوكي براد باورك ما كنت تجي اسمح اوي صون واي براد هدي اللوغي وحاوي دباتو واي براد صون كل فرا معقول براد هيا هيا ولي وررك وعلوسيين عمر سلانسر عمر شولي سلانسر برادا سلانسر برادا نين علوس هيا كسو درسم وحير كسو درسم كسو درسم وحير الفنان مسلح عبتالي الواكنة هذي هذي صعبت خليك ما انت صون كان هايو يا صون كان هاي انت دي منو والو سكولا ما يسترا ها لباتوينك ما يرم فانت ما يالد مقدش عدرا كتلاعي عدرا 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 كتلاعي ما يالد مقدش والو سكو شيء ولي صوبت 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 وعير معلش نتاشا بشير مسؤول سراء واكو سلامة اتا عيد روز بروغي ولالكيغا كل إيلاب كل إيلاب سلام سري أبوان كلير سلام سري يانك سيكي عدي سيدو كلي أمين مدح لينا مدح لينا مدح لينا مدح لينا أمين موا مدح لينا بابيك فرين معلمو أي كابتن كابتن مدينينا والا صدر خاتا ها يا صدر خاتا والله كابتن هرت مركو ور السلام عليكم ورحمه الله وبركاته برنامج كسان نو بلاونا يا dadku waa u jeedaa xogaa waa iska soo batay ma sha Allah waxaan ii sheegaynaa magaalada Muqdisho cudur ka dilaacay cudurkan macnaheedu shacabku ku dhex dilaacay fanaaniinta cudur ka dhex dilaacay ila hadda cudurkaas macnaha magaciisu waa raadin oo ma fahantay laakiin hadda waxaan ku soo nisbeenay maadaama dhaqaatiir loo diray dhac cudur la dhahay dhac dhac idil ibob ma fahantay ma maqli jirteen معناه من اللي تلي كرم من أنا لبابي كرم فهمت لكن والس والس دعوة أمين نموين نموين بقرس بكت برادة أمين ساسواي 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 والله بالله أنت لس بابي لا ولا لو يا أن وهذه شيء أفمعانا جير أفمعانا وقال لك أنا والله برادة وكان العمل مارك وحان ربا ماشي عن ما أنت إنا وحيابة بدن إنا وحيابة بدن ماشي عن كشي أقول وحان ربا ما أنت دتك أنيقا أنسود بيستي ولا ليه إسكري قايو marka ii arkaan ii qos laayo aan aniga haddi kadib isku mukiin haleenay maxay la waxa batiin rag bullshit ah aan anigi macnaa wax walba idin toosinaya hadii Sharma ka DJ Sharma DJ Sharma salaam salaam aniga wax walba idin toosinaya hadii isku daydeen ina ila qadbeysiin ay ila goysiin aniga hadda kabiina ma tolaay karfantiina tolaa adi adi so aniga ina wax iweydiisatiin leedihiin ma aha ina idib maraysiin so ana hadda wax iweydiisatiin waa idin kana sabsanahay ani ila maskaxda waxa igu taala wax walba aan ku sameysanahay so laba hore halka hadda ka sii daran oo ani iska ka dhigaayo nin saalix ah aan waxa idin leeyahay Soomaali ween qof walba wuxuu leeyahay inuu ku ekaado fiican qof walba maskaxu leeyahay aan anaga Soomaali hadaan nahay dad waaweyn aan nahay fanaaniin hadaan nahay gaar ahaan Muqdisho ku nool inaan ixtiraamno waaye waxaan ku noolnahay magaalo aan macna amnigeeda suubaneen inaan anaga iska daba shaqeyno maaha inaan anaga isku shaqeysano waaye ma fahantin inaan iska daba shaqeyno maaha aan
magaalada waxaa jooga fanaaniin fiican iyo fanaaniin xun oo isku dhex labmeen. Fanaaniinta fiican waa iska seesiin, waa salaamantiin, magacyaashiina meeshaan kuma soo koobi karo. Baddaan weyn hal malaayaa qurmiyay dhaheen Soomaali maamahdeeda, waana sax. Annaga dhanna inuu macnaha laba qof iyo saddex qof inaynu qurmiso waa laga fiican yahay. Aniga arraashaan ahay biibolkayga waxaan u sheegayaa dadka meel kale xitaa ayaysan ii soo marin social media, qof walba hadduu ku dhaho waxaasaan kaaga baahanaa, ii gurigayga hadduu ka dhaho, ii dhegayga hadduu ka dhaho, ii telefoonkayga hadduu ka dhahaba, intaba ani isku kaymidee tahay. Laakiin aniga waxaa idaaweyso in wax lay weydiisto, intaasaa idaaweyso in wax lay weydiisto. Anigu wax ma diiday, because wax lama diidi kara ilaan dadkaygaatiin. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali weyn, meel walbo aad ku nooshihiin, qof walba wuxuu leeyahay inuu ku ekaado inaad dadka u sheegtiin. Idinka waaye fanaskiiaha dharaan dharkaaga eeaaaiyo waxaa idiin sheegayaa fanaaniinta reer muqdisho si fiican isku maqalna ismiikii arash waxaa ahay nin soomaaliyeed, waxaa ahay fanaan soomaaliyeed, geesi iguma yaallo, dhashiikiyaal imadaba socdaan iyo cabdibilayaal dad igama kiin xigo ii imaada waa is aragnaa anaa idiin imaaday inta badan waa ii imaadiin wax iweydiiyayaa aniga lii dib mareenin idhaha waxaasaan u baahannahay. Marka Soomaali weyn idinka waa maqlaysiin dadka faniska ah, fanaaniinaan nahay annaga inaan isku dhacno mar walbo aan saan isku daba taagnaano oo aan isdib mareyno aan isla goyno wax laga fiican yahay waaye. Dadkii hadhow way nagu qanacsanaan weynayaan, ilaan qof walba hees ku keena hadhow waxaa la dhahayaa sugu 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 kan heeskiisa hala sugo, waxaa laga yaabaa bilka bacdi inuu qof kale kasoo dababaxo anaa la dhahay. Marka waa laga fiican yahay wax walba in wax lasweydiisto muhiim waaye, in wax lasweydiisto muhiim waaye. Haddii aad leedihiin waxba isma weydiisanaynin leh waxaan dhacaynaa dhaha toos qori iyo uqaata baabuur qaata jidka gala dadka dhaca ma fahanti afkaaga niyadaada waxaa ku haysta xitaa kasoo bixi alalo halaga qoro qofka hala dilo intaasaa u fiican. Laakiin ma aha saan isma bixinayso Soomaali weyn sidaan isma bixinayso. So ani waxaan ku qasbanahay fanaan Soomaaliyeedaan ahay labada meelba fanaan waa ka ahay, raabna waa tiriya, heesiina caadiyan waa idin qaada. So waxay noqonay ninkii faraha ila soo galo inaa anigana faraha la galo. So faraha la galo markaa idin leeyahay gacmaha la galaa ma aha in afkayga dembi uu ka keeno qof walba ana inuu ii dib marayi rabaa. Qof walba inta uu yahay wuu is og yahay. Bil asxaanag Soomaali weyn haddaan nahay, fanaaniin Soomaaliyeed iskula nool Muqdisho haddaan nahay, hala kala xishoodo, in la kala xishoodo wax weyn waaye. Ramadaan waaye insan ha ramadaan waaye in macnaha lisdib marayo ma fiicna. So haddana nin walba madaaficil uu haysto youtubekaa laga arkaa, nin walba madaaficil uu haysto. So ani mar hore fanaaniinta Soomaaliyeed gaar ahaan Muqdisho inta joogta inta aan ka shakisanahay, nin walba mar hore CV-giisa aan qabtay, hees kasta oo ani aan leeyahay oo aan ku doodo waxaa idin tusaayaa, nin kasta oo aan ku eedeenayo asoo garabkayga ka dheelayo mise garabkayga taagan. So marka garabkayga lasoo istaago yeesan dhicin in lii dib mareeyo, yeesan dhicin in lii dib mareeyo. Maskaxda ani Soomaali weyn aan u hayaa, Soomaali weyn inaan wax walba gaarsiiyo anaa diyaar u ahay. So isku day inaad maskaxdiina ka shaqaysiisiin, isku day wax walba inaad idinka ka fikirtiin inta ani aan ka fikirin. So haddaad noqoto wax walba waa lagu dheelaa, waa lagu dheelaa, dhibaatadeeday leedahay. Barnaamijkii meeshaan nooguma eko sii soconaya, meeshaan waxaan ka salaamayaa DJ-gayga Dirir, waxaan ka salaamayaa DJ-yaal meesha aan kusoo koobi karin. Axmed Enjoy saaxiib waa kaaga jeedaa, meel kastaan kaaga jeedaa. Alfanaan Maslax Cabdihaliil, brada adigoo af leh oo dad wax weydiisan karo, ma kugu mudnaan lahayd inaad dad macnaha dib marayso? Ma u dhalan maano saaxiib. Fanaan fanaan dhali horta dhibaatada taalo, horta dhibaatada waa kaas. Dhibaatada ugu weyn oo taalla meesha waxay tahay waxaa iscelin kara ninkii fanka meel fan ka soo galay, wuu iscelin karaa ninkaas waal waay, kan kale isma celin karo. So adiga waa ku ognahay daraad, adigana waa ku ognahay maalinta ka horreysay, kan saddexaadoo adigana waa ku ognahay maanta waxaa tahay. Ma la raba saa marka isku xishooda, niman waaweynaa tihiin, niman waaweynaa tihiin, isku xishooda. Soon waaye ha naga khaylisiinina, dad waaweynaa tihiin, waxaa fiican in la kala xishoodo. Xisaabi nafsadaada intii lagu xisaabini braada, wallaahi xisaabi nafsadaada intaa lagu xisaabini. Dhibaatooyinka ugu fara badan waxay ka imaanaysaa fanaaniinta yaryaray ka imaanaysaa, fanaaniinta yaryar Muqdisho ku nool, dhibaatooyinka ugu waaweyn meeshaasa ka imaanaysaa. So braada, haddii Facebook-ka sawirkii aad soo saartid oo 500 like lagu saaro oo 500 commentina ay kasoo baxdo, ha isku malaynin inaad xoolaha dadow aad qaadi kartid. Taas adaa lagu fiirinoyaa leewaay, waxaa taa la fiirinoyaa. Qof walba like iyo commentiga qofku wuxuu usiiyaa mudnaantiisa, ma fahansantahay? Saaxiib, aniga waxaa tihiin rag qadirin iga mudan, waxaa tihiin rag inaan kala xishoono iga mudan. Waa nagi xishooday, idinka waa xishoonweyseen, waxay tagaysaa inaan dabada la kala dadanin, ma fahantiin? Daayarna waxaa la leeyahay dabadiisa kuma diima ee dabadadoo ku diimaa.
marka waa idin bariya foto idinka aadan lahayn waligiin ha ku xaarina foto idinka aadan lahayn waligiin ha ku xaarina ilaa waxa ka ashashaysin ina gacantina ku dhaqdin marka yeesan dhicintaas waa ku salaame ha ha mo bashir ha wili wili lama kala baxayo nin walba si fiigis nin walba wuxuu yahay balaan kala keenaa maanta hala soo yaaco wili ma dhaba sheekadan rag baa balansada baruur gel ragna bur iyo shaah ma fahamsateen yaa culimaba culimaa ka weyn brada kin arash waaye ninkan marka isku dayo inaan kala xishoono ma fahanti madaaficda afkayga kasoo dhacaysa yuusan noqonin mid korkaaga loogu talagalay mise mid adiga aagaaga kusoo dhacaayo iska ilaali wax walba oo adiga kuu keenaya khasaaro aniga been kuu sheegi maayo kuma dhahaayo aniga adiga fanaan soomaaliyeed matid fanaan soomaaliyeed waa tahay balse meeshaa kasoo gashay iyo sanadka ahayd waa la ogyahay so aniga fanaan sooma horta waxaan sheega aanba ilaa iyo hadda dadkan waxaan ku tilmaamaan garan lahay fanaan soomaaliyeed haw waa in fuul stereo uu helo fanaan soomaaliyeed waa inuu helo waa inuu koro masrax ay u dhan yihiin muusikiistayaashiisa waa in lagu tumo batteri waa in lagu tumo bass waa in lagu tumo gitaar waa in lagu tumo organ waa in lagu tumo bongo adigana aad ku raacdid soolkaaga aad meeshaas ka ilaashatid toonkaaga meeshaad aad ka ilaashatid foorteenba aadan gelin intaas waa niga horeyna brada ma fahanti ee dembiga youtube-ka hanoogu badan inaan idin leenahay annaga soo haddii laisku soo kabagashtana nin walba khasaaradiisa ballaanka la keenaya soo waxay tegaysaa ninka ku gacalsanaya brada ninka ku gacalsanaya oo garab adiga kuu maleeyo haddii aad dib maraysid adaa go'day asi ma go'in la soco adaa go'day asiga ma go'in la soco brada waxaan idin sheegayaa fanaaniinta ku nool yurub haddii uu idin soo gaaro fiidiyoga ama in fiirsanaysa idinku jirto king sholi waa ku salaam brada waxaan idin leeyahay ogaada magaaladan waa laisku dhacooyaa markaa imaanaysiin soo tashta wixiina boorsooyin ku soo aruursada dadka qaar xitaa waxyaabihiina ha maqashiinina fanaaniinta soomaaliyeed yaan dhacnaa ee tageen haddaa imaadiin waxaa laga yaabaa yaan dilinaa inay tagta sheekada oo xoog waxna laiga qaata xitaa isku soo tashta nin walba maskaxdiisa waxa ku soo duubto soo inta joogto saddex meel markii loo dhigo laba meel wax ay og yihiin oo ilaahay abuurtay ma jiro midaa mi minoro u tuman faa minoroska uu kahaysaa ilaa iyo hadda anigu waa yaabanahay maskaxdaa ii xanuunayso ciyaal fortembo idinkaan ii haystaa ciyaalka soolka loo saxaayo idinkaan ii haystaa ciyaalka kontanka mar laga kabaayo heeska idinkaan ii haystaa kiin arash anigu waaye ha gambanina toos iigu imaada ama toos ii dulmiya ama toos macnaha wax iigu sheega ma fahanteen ani beema idin sheegaayo shaqo nadiifa idinka qabsanayaa haddii aad ka bixi weyseen waddadayda shaqo nadiifa idinka qabsanaya oona gacan ahayn social mediaha iska cerkaysiyiin ma fahansantihiin akhli isku yaali dad waaweynaatiin blease and blease waa idin baraya akhli isku yaali dad waaweynaatiin blease and blease hana u maleynina inaa idin baryooyo ani blease and bleastas aa idin dhowyo fanaan kale soomaaliyeed yuu sidaan oo kale yaha idinka yuu inuu usoo istaagay life yuusan nihi idinka saanaatiin mar kasta saanaatiin imaanin laa xishood ma jiro xishood ma jiro miya xishood ma jiro soon waay alaan aad naga qaylisiiseen wallaahi haddee soo ahaaleen dhegiina wax ku maqli lahadeen nin walba wuxuu yaha dhegiina ku maqli lahadeen marka naga daaya bilfadlag waa idin baryaynaa dad waaweynaatiin soon waaye ramadaan waaye bil cibaado waaye bil cibaado microfoon hana hor istaajinina waxaan rabna inaan soo sheegno oo youtube-ka aan soo dhigno ha nagu kalifina waa idin baryaynaa wax walba adiga kaa og aniga waa kaa hormarsanahay tallaabtaa qaadid labadeedaan qaadaa ninka aan ka hadlayo wuu is-ogyahay brada waa idin barya ha naga qaylisiinina fanaaniin soomaaliyeed oo sharaf mudanaa tihiin meeshaa tagtiin ka qayliya waxaa rabtiin meeshaa rabtiin ka qayliya waxaa rabtiin qaada idinkeenii taalaa laakiin ogaada isku tashta dharaa idinka lahayn dhaxan idinkama celinahayo foto idinka aadan lahayn ha ku xaarina fanaaniinta soomaaliyeed waa idin baryaa waa idin baryaa fanka ficiluu rabaa fiiro gaaruu rabaa fantasiyuu rabaa fanis iyo frendisuu rabaa nin walba fanis iyo frendiskiisa ha ku filnaado nin walba fanis iyo frendiskiisa uu leeyahay hadduu sida dameer xitaa caa uu soo heesto baa sida loo xitaa uu soo dhaho fanis iyo frendiskiisa fiirsanaayo ha ku qanacsanaado iyagu usoo duubtay yuu dadka dibmareynin yuu dadka dibmareynin nin walbo waxaa tahay fanis iyo frendiskaaga kugu jecel horta taas niyadda ku haay ha isbahdilin nin walbow ha isbahdilin wax walbo aad tahay haddii aad ku fiican tahay shaqadaadi horene ku noqo shaqadaadii hore waa kugu ka seenaa meeshaa ka shaqaynaysii ku noqo annaga noo qabo voice-ka ma fahanti saas iyo saasaa wax u jiraan annaga xitaa noo kala garqaad haddaa isdagaalna laakiin inaa annagana soo dhex gashay aa isla annaga inaan xadid isku dayaysaa waa ku baryaa laba sano ma aha sideed bilood ma aha wax yar waaye waxaan aniga adiga aan iska seeno
انت ايغو سمينيسن واخ ير ما ما فهمتي marka in lagu sabro waxa ka fiican in adiga laga sabro ma fahanti in lagu sabro waxa ka fiican in adiga laga sabro soo waxa adiga nafsada ahantaada is xisaabi braad intaan lagu xisaabin arash way ninka ma xaq ugu dhacay braad adiga ma walaal braad subhanallahi azza wa jalla